Shiinaha waxa lagu eedeynayaa in shaybaar ku yaalla magaalada Wuhan ee gobolka Hubei uu ka soo bilaabay caabuqa dilaaga ah ee COVID-19. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee xukuumadda Beijing waxay eedeymo Mareykanka uga yimi oo arrinta la xidhiidha ku tilmaantay waxba kama jiraan, iyo dacaayado ay sameeyeen waaxaha ammaanka ee dalka Mareykanku. Shou Lijian, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha, wuxuu intaa ku daray in saynisyahanadu ay tahay inay arrintan baadhitaan ku sameeyaan. Dukumentiyo uu helay wargeyska Washington Post ee dalka Mareykanka kana soo baxay safaaradda Mareykanka ee Shiinaha ayaa lagu sheegay in saynisyahanno ka socda Mareykanku ay booqasho ku tageen laba xarumood oo cilmi baadhiseed kuwaasoo Shiinaha ku yaalla. Waa sanadkii 2018. Saynisyahanada ayaa markaas dowladda Mareykanka u sheegay in xarumaha ay tageen ay u nugul yihiin inay ka baxaan walxaha ku kaydsani ama lagu farsameeyey. Xarumahan ay diblomaasiyiinta Mareykanku booqdeen waxay ku arkeen xanuunsidayaal kaydsan oo bahweynta coronavirus. Dukumentiyadan ayaa sii huriyay xiisadda hadda ka dhex taagan xukuumadaha Washington iyo Beijing. Madaxweyne Trump ayaa Shiinaha u soo jeediyey inay kala caddeeyaan in fayrasku uu xaruntaas ka soo baxay ama meel kale uu ka yimi. Mareykanka iyo xogaha kale ee la hayaaba ma caddeynayaan in caabuqu uu ka soo baxay xarun shaybaadh, balse Shiinaha ayaa qaba in suuq hilibka duurjoogta lagu iibiyo uu ka soo bilaabmay. Xarumaha shaybaadhka ee xanuunada lagu kaydiyo ayaa leh hannaan lagu ilaaliyo oo caalamiya. Waa 4 marxaladood oo ku xidhan nooca xanuunsidaha ee la hayo. Marxaladda ugu dambeysa oo ah tan 4aad waxaa lagu ilaaliyaa xanuunsidayaasha halista badan ee tallaalka loo hayaa uu yar yahay ama daaweyntiisu ay adag tahay sida Ebola ama xanuunsidaha Marburg. Inkastoo aanay jirin xog sugan oo laga hayo, haddana ilaa 50 shaybaadh ayaa lagu qiyaasaa inta la og yahay xarumaha u qalabaysan marxaladda 4aad ee xarumaha lagu kaydiyo xanuunsidayaasha. Marar badan oo hore ayay dhacday in xanuunsidayaal ay si aan ku talagal ahayn uga baxaan xarumo shaybaadh, qaarkoodna ay qaadaan ciidamada militarigu sida ciidamada Mareykanka oo sanadkii 2015 xanuunsidaha Anthrax geeyay waddanka Koonfurta Kuuriya. Xukuumadda madaxweyne Trump waxay ku adkaysanaysaa in faahfaahin ay bixiso xukuumadda madaxweyne Xi Jinping, balse labada dowladood oo xafiiltan dhinacyo badani ka dhexeeyo ayaan u muuqan kuwo iswaafaqaya. Khadar Heybe, Saab TV.